kulanti wanda wadiyalida lahantin balkan wada us media ku soo dhawaada wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasadaha xilligan waxyaabaha idin soo gudbin doona waxa kamidna qon doona dagaalka u dhaxay jabhada TPLF iyo dawladda Itoobiya oo markala soo laba kacleeyay Itoobiya oo sheegaysa inay soo riday diyaarad hub u siday jabhada Tigreega waa sidee xaaladda wqooyiga dalka Itoobiya dagaaladii ugu dambeeyay goobaha ay ka dhaceen iyo guulaha la kala gaaray ayaanu daa wadaalidiin soo gudbin doona wararka kale ee aanu idin hayn waxa ku jiri doona banaanbaxyadii Muuse Biixi uu ku xiray deegaanada Soomaaliland ee hadda xabsiyada buux dhaafiyay oo xaalad adag ay soo wajahday waa sidee xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista banaanbaxayaasha ah iyana waanu eegi doonaa wararkaas ayaan daa wadaal idin faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada aan ku bilaabay waqooyiga dalka Itoobiya waxaa laga soo warinayaa mar kale inuu dib u soo cusboonaaday dagaalka u dhaxeeya jabhada TPLF iyo weliba ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya dagaal u dhaxeeya ciidanka ismaamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo ciidamada cadwaha dowladda dhexe ayaa ka dhacay agagaarka magaalada lagu magacaabo Koobo sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Tigreega waxaan maqlayaa dhawaaqa hub culus oo saaka bilowday ayuu yiri mid ka mid ah beeraleyda deegaanka Koobo oo magaciisa isagu ka gaabsaday isagoo inta raaciye toddobaadkii hore waxaan arkay ciidamada gaarka ayaa maxaarada iyo maleeshiyaadka Faano oo bas ku sii socda xagga hore afhayeenka dowladda Itoobiya ayaa waxa uusna sheegay in dabcan amuu ka jawaabin codsiyada ku saabsan in ay macluumaadyo ka bixiyaan warkan cusub ku soo kordhay dagaalka laga soo warinayo waqooyiga dalkaasi Itoobiya afhayeenka jabhada Tigreegasa waxa uu isagu fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yiri ciidanka taliska Abi Axmed ayaa duulaan ku qaaday fariisimaha aan ku leenahay jiida koonfureed telefishinka Tigreega oo ah warbaahin ay maamusho jabhada Tigreegu waxa uu sheegayaa in ciidamada Itoobiya ay wehelinayaan ciidamada gaarka ee amxaarada iyo maleeshiyaadka amxaarada in ay bilaabeen weerar ballaaran abaaro shantii subaxnimo ee shalay aroortii dagaalkan ayaa soo afjaraya xabad joojintii la wada sugayay tan iyo bishii Maarso waxaana uu dhaawac weyn ku noqonaya isku daygii lagu doonayay in lagu bilaabo wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya xukuumadda ra'iisul wasaare Abi Axmed iyo jabhada xoreynta shacabka Tigreega oo ay xisbiga maamulka Tigreegu ay maamulaan dagaalkan ayaa waxa uu isagu barakiciyay malaayiin qof waxaana uu qayb ka mid ah gobolka Tigreega ka dhigay macluul iyadoo ay ku dhinteen kumanaan shacab ah hadda lama filayn dagaalkan inuu soo qarxi karo laakiin dagaalka ayaa markaasi kadiisa ku bilowday sida xogaha waqooyiga dalka Itoobiya laga soo warinayo jabhada Tigreegu waxay ku hanjabaysaa inay markan wiiqi doonto awoodda ciidanka militariga dalka Itoobiya isla markaana iyagu ku gacan sareyn doonaan dhinaca kalena dowladda Itoobiya waxa ay sheegaysaa inay soo riday diyaarad ciidan oo ay ku sheegeen dowladdu in ay hub u waday kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda waddankaasi madaxa howlgelinta ciidanka militariga dalkaas Itoobiya ayaa sheegay in diyaaraddu ay kasoo gudubtay dhanka dalka Suudaan ee dariska laha waddankaas Itoobiya kuna sii jeeday waqooyiga dalka Itoobiya si markaas ay hub fara badan ugu geyso maleeshiyaadka Tigreega ee hadda isku diyaarinaya in ay dagaal toosa mar kale la galaan ciidanka militariga dhinaca kale mid ka mid ah la taliyaasha ra'iisul wasaare Abi Axmed oo lagu magacaabo Ridwaan Xasan ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu bartiisa Twitterkana soo dhigay waxa uu ku sheegay in diyaaraddaas la soo riday ay lahayd cadowga Itoobiya kuwaas oo caan ku ah sida uu hadalka u yiri dalka Itoobiya awooddiisu inay wiiqaan la taliyuhu ma uusan carrabaabin dalka uu la jeedo hadalkaasi ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijin kara warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya sidoo kalena kooxda TPLF iyaduna weli kama aysan hadlin arrintan tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli mar kale dagaal xoogan uu ka soconayo waqooyiga dalka Itoobiya kaas oo toos ugu dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya oo garab ka helaya maleeshiyaadka amxaarada iyo sidoo kale jabhada Tigreega oo dhinaca muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa jiray isku dayo la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya jabhada Tigreega iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya iyadoona ay jireen wadahadallo soconayay iyo weliba xabad joojin la filayay laakiin dhammaanba meesha ayay ka baxeen saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyay koonfurta waqooyi ee dalkaasi Itoobiya inuu ka qarxay dagaal foolka foola u dhexmaray militariga dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka TPLF TPLF waxay sheegaysaa in weerarkan iyada lagu soo gardarooday isla markaana iyada oo aan duulaan qaadin markan lasoo weeraray diyaarna ay u tahay inay difaacdo shacabkeeda TPLF waxay ku goodisay inay gacanta ku dhigi doonto guud ahaanba dalkaasi Itoobiya gaar ahaana caasimadda waddanka ee Addis Ababa
هنجباد عصبة تي بي لفت يدقال كان لسو ورنيو وحا اي موجين ايان ان حالة دا وقويق دالك اتوبية مركل اي قلي دونتو حالة دقال او ان لسادالين كرين هلك اي كودن بين دونتو وحي معلومات اي كوسو كرنا حالة دا وقويق دالك اتوبية يدقال دان عصبنا دا ودال ورركينا كلا ايانو دين كوغوسو قد بين دوننا مركنا وررك سومالي دا قصي ايانو انبقادينا وررك لقيل اي ديگانا دا سومالي لان اي شيغي ان ولي تاقن تاي حيسا دا ودح يسا معارض كاي ولي با حكومة دا كواس او هوا دا ولي اسكو مرن اي هادا لكل كلول او غسي دري حيسا دا سياسة دايات اي حلقان سومالي لان حقيها ارماء قدا اي حزبيق ودني محمد فارح عبدي او ورباه انت هادا لسي اي وحو كالي حالة دا يكو سوغيهين دادكي دبعان لوان لغو حرحري اما لغو حرحري باه مغالو ينك واوين كواس او قيقب قادن اي بنام بحي دي ربشدا واتي اي كدن كاها مامولك او قامن اي موسى بيحي عبدي ننكن وداني كاترسان وحا او تلمامي ان دادكاس الا يهدى آن لسوتاقن وح محكمة دا يسلام مركان اي كوحرينيهين سفشر عدرا سيد هذا الكويري محابيس تبكي شرع درو أي كحرينيهين واكو بشي طبان كيدي أي الحري نمن كاس إلا أي هدى وح محكمة ده لمكينين وحان وحاي كتسنيسا كتو مشادة شرعيقة إن قفل إسكا قبصدو هل كاسنا لغو حيرو أيو يريحو قيو محمد فارح أي شاعة كقادي إن سيدو كالقار كمدا بنام بحيا شحرين أي هدى كسو مين عندا غارهان كوي لغو حري دقمدا بكي هل كوكرنا أي كوحنون سنيان قدا حبسي سيدا هذا كويري waxa uu ugu baaqay xukuumadda iyo ciidanka booliskuba inay xurriyadooda dib ugu soo celiyaan dadkaasi maadaama ay xiran yihiin dhowr iyo 10 maalmood sida xogayuhu markaas hadalka u yiri xogayaha ayaa waxa uu yiri waxa la soo sheegayaa in cuntadii ay ka soomeen waxa la soo sheegayaa in qaar ay xanuunsanayaan sabab loo geeyay xitaa iyada oo ay jeelashi hargeysa buux dhaafiyeen ama aysan markaasi oolin dad badan marka waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah xurriyadooda dib loogu soo celiyo dadkaasi Soomaaliland ayaa haatan wajaysa xaalad cakiran taas oo ka dhalatay muranka ka dhashay doorashada ee u dhaxeeya xisbiyada mucaaradka iyo waliba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi dhowaan guud ahaan deegaanada Soomaaliland waxaa ka dhacay banaanbaxyo abaabulkoodu ay lahaayeen xisbiyada mucaaradka ee wadan iyo cid banaanbaxyadaas ayaa waxay soconayeen saacado xiriir ah magaalooyin badan ayaa jaha wareer ka dhacay ciidanka booliska Soomaaliland oo u diyaarsanaa ka hortaga banaanbaxa ayaa isticmaalay rasaas qasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay waxaa intaa dheer maxaabiis badan in xabsiyada la dhigay kuwaas oo ka mid ah dadkii banaanbaxyada dhigayay Soomaaliland hadda kama muuqato xaalad xasilooni ah laakin xaalka waxa la leeyahay waa uu ka sii dari doonaa hadii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ku sii adkaysato go'aankeeda Muuse Biixi oo marsii horeysay hadlana waxa uu sheegay in banaanbaxyadii dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhashayba mas'uuladoodu ay qaadayaan xisbiyada mucaaradka iyo u cid iyo wadani si gaarana waxa uu dusha uga saaray gudoomiyaha xisbiga wadani si kastaba ha ahaatee inkastoo xaaladda Soomaaliland maalmihii la soo dhaafay shaqooyin ay ka jirin haddana wali cabsi ayaa jirta oo waxa la leeyahay isku dhacyo kale ayaa dhici kara